بيش سويرا والأيا وفد سيهر مشرفيد وقاس محيدين شيخ اسماعيل شيخ حسن وكاترسن بيش أسيه كشو هر مشرفيد كانوا يسمي سلطان اسماعيل عبد الرحمن وحانا وكاد عاي دقمد عرب سيادون هل قاسيه كسو قيب قلين وزيبك هرير ما قده سومالي لين ما يركي هرير قيسا برسابك قبلي إيا مسوليين تا دقمد عرب سيو وغورينتنا وحالكا سيكاه اللي سلطان كيفي ديه هر مشرفيدكا سلطان اسماعيل عبد الرحمن وحانا وري وحانو ما هاد نغيا يوكلا دمان دادكا حفلت دن إيا قضا دن إيا عسومت دن كسو قيب قلي إيا نغا أقبالي عدسكا يغي أها إني عرب سيه نوغي مادان ومسافة انتالك نسيان وقتكا انتالك نسيان إلهي دن كابال مريو وجيد داد عسومت دوال الشيغي soo dhawayn beela kishan ma wax weeyaan ka farxin ugaaska ugaaska ma soo dhawayn no dhulkiisa jooga laakiin waa qurxin aan ugaaska qurxinano ugaas waxaan kugu soo dhawayneena masraxa aad ku soo biirtay dhulka kugu ma soo dhawayneeno masraxa saldanadan kugu soo dhawayneena waan kula farxayna xafladaadii baan ka maqnay oo isku qoomaynay waxaan ugu tala galay inaannu ku muujino kalgacaylka iyo raali ahaanshaha inaannu ka raalinahay kugu faraxsanahay oo aanan kaaga maqnayn cunfi kale iyo ujeeddo kale walaalkayaad ahayd ugaaskayagii baad ahayd ina sheekh ismaaciil baad ahayd qoyskayagii baad ahayd maantana kii oo noo boqor noqday baad tahay soo dhowow baanu ku leenahay waan kula shaqaynaynaa gacan baan ku siinaynaa waan ku garab taagnaanaynaa ma xaalad cusub baad gashay xaaladii horaad ka soo baxday muxiyadiin baad ahayd iminkana ugaas muxiyadiin markaa ugaas halkaa aad ku soo biirtay baan doonaynaa inaan kugu karaamayno kugu weyneyno kugula shaqeyno insha allahu tacaala guud ahaan beesha habarowal saasay raalli ka tahay annagu waxaan ku hadli karnaa habarowal maahee beesha magaca isaaqo dhan baan ku hadli karnaa beesha magaca isaaqo dhan baa raalli ka ah sababtu waa maxay isaaqan kaa xignaayo inaan u sheegno waxaa tahay inaan nin laga hor iman karayn aanad ahayn oo la raaci karayn atay baan u sheegaynaa haddii aan la yidhaah markaas soo dhowow aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin maamulka gobolka iyo ka degmadana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa waxay nala qaybsadaan culaysyada sidan oo kale amarka aanu leenahay waa ragga nala qaybsada ee hawsha nala wada ee iyo shacbiweynaha reer arabsiyaad aad baan ugu mahadnaqaynaa xamsow arabsiya waa magaaladaydii waa magaaladii aan wax ku bartay waa magaalada ku kacaamay waan ka jeclay markaa magaalooyinka kale sidaasaan ugu soo qabsaday xafladahayga waa magaaladan malcaamada ka galay dugsiga dhexe ka galay dugsiga hoose ka galay ka dhexe ka baxay ilaan hargeysa uga guuro dhankooda iyaguna waxaa halka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada arabsiyo xamse sacaad oo muuse bare saabka gabiley cabdiqani maxamuud jiirow wasiirka hore arrimaha gudaha somalilan cali waran cadde iyo حلبان سعيد علم الروبلي الحمد لله كفى والصلاة والسلام على النبي مصطفى أولا برصاب كجول كجبلي وسير هور شعيب وسير علي محمد هور نعدي أقاسم ياش هور حلبان نظه هور ما يرك هور عاصمة دهر قيسة وضياشة صلاة الدين تبه هذا داقن كي يبه هذا سياسة ده انتين لو تشوك تبه لما انتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عم بيتا يقول لي ومضل داقن ومضل داقن وحنكو سوى كوبي دونا أنا قوح ويان oo mahadcelin iyo soo dhaweynun waxaan jeclahay marka koowaad inaan suldaanka soo dhaweeyo aan ugaaska soo dhaweeyo ugaaska waxaan malaynayaa wax weyaan gobolkiisii gobol lagu soo dhaweynayo maaha wuxuu joogaa gobolkiisii gebile gaar ahaana degmada arabsiga si gaar ahna lagu sii tirsanaa waxa weeyaan beeshu ugaaska u yahay oo waxa weeyaan waa beel ficiida embaasalahaanteedu ay kasoo jeedaan degmadan arabsiyo marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhawoo ugaas degmadaadii waxaan kugu ducaynaa ilaahay idinkii hawsha lagu yigmaday ee dhaqan in ilaahay kugu xiltiro muddada aynu noolnahay ee aad hawsha gacanta ku haysana ilaahay inuu kaa dhigo ugaaskii ay mahadiyaan ummaddu guud ahaana u noqon maysadun beesha kishe kulley haddii ilaahay idme jibriil abukor iyo sacad muuse iyo habarowal oo dhanna ugaaskoodii baa tahay marka waxaan jecelnahay inaan waanu kugu ducaynaynaa inaynu kugu soo dhaweyno degmadana degmada aynu kugu soo dhaweynana meesha wey waa waxa ugu weyne meesha ku jira muddadaan anugu magaarabsay joogay sanad iyo waxoogaa weeyaan waa markii labaad ee casuumad dhaqan uu suldaan ismaaciil uu halkan ku qabto suldaankan aad baan ugu mahadcelinaa si gaara kol haddii uu calaamatan tahay arabsiyo baahda dhaqanka
halka mirjaca uu noqonaysa ay arabsii noqoto aad baanu iyadana ugu faraxsanahay waan ku soo dhaweynaynaa dhamaantii ku soo dhawaada degmada arabsii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtu waa madal weyn waa madal sharfan waa madal dhaqan marka koowaad dee waa ilaahay baa mahadda iskale halkan isugu kan keenay inaynu isugu nimaadno runtii degmada arabsiyo ee gobolka gebiley casumaadaal ugu aska loo dhigana runtii waxaan uga mahad celinayaa beesha shucayb sheegay habar awal dhammaantood uga mahad celinaya runtii sharafta ay sharaftay ugaaskana waxaan leeyahay ugaas ku soo dhowow mar labaad dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddaadii runtii sharafta iyo dhaqankana waxaa lagu leeyahay kolley dadku kala dhaqano anugu haddaan reer baranahay wax walba dhaqanka ka horeysiinayna wax walba oo ugaasyada iyo salaadiinta iyo garaadada iyo way ka idman yihiin bulshada inta kale fadhigaa looga kacaa marka aada baan ugu faraxsanahay runtii waxaynu casuumad halkan lagu casuumay suldaan muxiyiddiin sheekh ismaaciil oo ka mida waxa weeyaan madax dhaqameedka waaweyn ee beesha weyn ee faca weyn le'a kisho ugaaska runtii waxaa casuumay oo casuumaddan fidiyeyna waa walaalahood subulaha ilaa saaxil subulaha ilaa saaxila waa macruuf baan u malaynayaa waxaa ka soo qayb galay rag waaweyn oo qiimo leh somaalilan ku qaaliya cali maxamed waran cadaa ka mid a ragga halkan fadhiya rag kale oo waaweyn oo muddo kaleoo beesha ka tirsan baa halkan maraya waxaa kaloo isna halkan goobjoog inoo ah bare saabka gobolka gebiley ninkaa dhallinyartii halkaa fadhiya waxaan leenahay dhammaantiin intii ka soo qayb gashay xafladan soo dhoweynta ugaaska lagu casuumayo soo waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan bismi illaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wbacd waxaan halkan aad iyo aad dee ku salaamaya aan ku soo dhoweynaya ugaas muxiyiddiin sheekh ismaaciil oo dhowaan la boqray iyadoo dee salcaleh sidaa la sheegay aanu ka mid nahay dee ragga dee ka tirsan xaafadan subeerowol ee uu hogaaminayo suldaan maxay haytayn ismaaciil hogaaminayo ku soo dhowow ragga ku dagaalamay sigay sheekh ibraahim iyo ayay ahaayeen ilaahay labadaa waha u naxariisto reerku waydin og yahay wayda tirsadaa ugaas adiguna dee sidaa ula soco salcaleh xaggaasuuna haddii xitaa waladeedaa reer burco ku dhimaadee maxamed ciise nakaxee uun dee ya waa subeerki bu aad iyo aad baan ku salaamaya ugaas waa ku soo dhoweynayna baaraka allah fiik iyo wasiir shucayb oo runtii isku soo dubariday xafladan qiimaha badan ee lagu soo dhoweeyey ugaaska oo aan leeyahay wax badan baa inaga furateen xil badanna way naga rideen iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa runtii waxa weeyaan waxaynu nahay dad walaalo ah oo ehela oo maalinba farxadda iyo xumaanta intaba qaybsada marka maalin walba wixii nagu soo koray inu saas oo kale isugu nimaadno oo laysugu yeedho oo hareraa laga fadhiyo oo hadday dhibi jirtana sidii imika la sheegay sida abaaraho kale layska kaashado haddii barwaaqe iyo bashbash iyo farxaday jirtana aynu isugu nimaadno o qaybsanno waa waxyaabaha somalilan ay kaga duwan tahay shucuubta kale hareeraheenna ah marka taana waxaan leeyahay waa qiimo weyn oo ilaahayna siiyey waxaan kaloo mahadnaqayaa bare saabka gobolka iyo muxuu ahay maayarka carabsiyo oo aan leeyahay idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin haddaan sicid cilmi roobleyn yar la yar kaftamo siciidow waladii barigeed ka timid hadday arkaan cagaarka naga dambeeya faraha badan dhulkan abaar baa ka jirta iyay u qaadan in biyo badan lagu shubaye geedkaasiisa u dhashay inuu cagaar noqdo hugiisu uu had iyo jeer sidaa noqdo marka ayaan la istuumin baan leeyay taana waayo bahalkun meelo badan baa laga ibnu gaaloosa war ragna wuxuu hoos fadhiyaa dhul cagaaran ragna dee halkiiaad ogeyd baynu marka bahalku geedku isagaasaa u dhashay gobonimada marka aad iyo aad baan muxuu ahay ugu faraxsan nahay inaan kasoo qayb galo gebagabadii isugna wax halkaasi ka hadlay isla markaasina ilaahay uga baryay inuu abaaraha ka dulqaado ummadda soomaaliyeed dhankoodana halkaas uga mahadnaqay beeshii harma sharafeedkaasi u fudisay ugaas muxiyiddiin sheekh ismaaciil sheekh xasan ugu horreyn ilaahay baa mahad iska leh inaga dhigay dad islaama amniya iimaanina siiyey dowladnimoiyo kala dambeynina siiyey ilaahaasaa mahad leh waqti adag baynu ku jirnaa abaara ah in ilaahay abaaraha inaga soo jeebiyeyna ilaahay baynu baryaynaa in raxmaadkiisii samada iyo kuwa arlagaba ilaahay noo furana ilaahay baynu baryaynaa
walaalo fara badan oo